Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka maanta insha Allah waxaan kaga hadli doonaa gabar dishay 10 qofood in ka badan iyadoo jirta 15 ilaa 17 sano oo keliya. Mana aysan ahayn dadkii ay dishay dad iska caadi ah, waxay ahaayeen niman gaangis ah oo ka tirsan kooxaha gaangiska ah ee ka jira magaalada Chicago ee waddanka Mareykanka. Laakiin intaan u gelin muuqaalka maanta haddii ay tahay markii ugu horreysay oo soo booqato kanaalka halmaamin subscribe, like waa muhiim siina share garay aan u galno muuqaalkeena. Shakira Barnes oo ku caana magaca KI waxay dhalatay sanadkii 1997 waxayna ku dhalatay magaalada Chicago ee gobolka Illinois waddanka Mareykanka. Markii ay jirtay 1 sano waxaa la dilay aabaheed. Markii ay soo weynaatay xoogaa 14 sano soo gaartayna waxaa la dilay walaalkeed. Kadib hooyadeed waa ay ka soo rartay xaafadda ay deganaayeen markii la dilay walaalkeed kadib waxayna soo degeen xaafad lagu magacaabo 63. xaafadda markii ay soo degeen waxay baratay kooxdii gaangiska ah ee ka jirta xaafadda waxayna la saaxiibtay wiil lagu magacaabo Tuka wuxuu ahaa 15 jir waxayna isla dhigi jireen iskoolka sidoo kalena wuxuu ka tirsanaa kooxda gaangiska ee xaafadda ka jirta. Maalin maalmaha ka mid ah Tuka isagoo taagan jidka dhinaciisa oo sugaya inuu iskoolka aado koley baabuurka iskoolka u raaci lahaa ayuu sugayay ayaa waxaa soo maray 3 baabuur oo ka soo baxay xaafad lagu magacaabo Oblak ama Oblog kadibna waa ay dileen. Oblak iyo Tukafield waa laba kooxood oo gaangis ah oo ka jira magaalada Chicago. Labada kooxood waa laba kooxood oo cadaawad xun ay ka dhaxaydo sidoo kalena aad iyo aad isku neceb aragtina ay ka dhaxaydo oo mar walba isdila. Waxaana u dhaxeeya hal jid oo kaliya kalama foga hal jid ay labada dhinac ka degan yihiin. Oblak waa deegaan wadareed ay degan yihiin dadka dakhligooda hooseeyo ama saboolka ah ee magaalada Chicago. Markii hore dagaalka ka dhaxeeya labadan kooxood caan ma uusan ahayn laakiin wuxuu caan noqday markii mid ka mid ah kooxda Oblak uu fanaan noqday raabar caan ah oo lagu magacaabo Chief Keef. Sidaas ayuuna ku soo caan bixiyay kooxdiisa. Markii ay arkeen kooxdii kale Tukafield inay caan noqdeen kooxdii Oblak iyaguna waxay bilaabeen inay heeso raaba soo qaadaan oo soo heesaan iyaguna sidaas ayay ku soo caan baxeen. Mushkiladooduna sidaas ayay ku soo caan baxday. Oblak iyaga waxa ka soo baxay ama deegaankaas waxa ka soo baxay dad fanaaniin ah oo caan ah sida Chief Keef, King Von iyo mid lagu magacaabo Lil Durk. Sidoo kale kooxda lagu magacaabo Oblak waxay bilaabeen inay mar walba ku soo heesaan wiilkii ay dileen ee Tuka oo heesihiisa ay ku soo daraan. Sida idin soo sheegay xaafadii uu deganaa markii hore waxa la dhihi jiray 63 kooxdan waxa la dhihi jiray 63 markii la dilay wiilka kadib waxay u bixiyeen xaafadda Tukafield kooxdan waxay la baxday Tukafield waxa laga wadaa xaafadii Tuka. Oblakna iyagu mar walba ay ku soo heesi jireen wiilka oo hees walba ay ku soo dari jireen. Sababta ugu weyn waxay doonayeen inay kooxdan kala ka xanaajiyaan mar walba oo dhiiga ay ku kariyaan. KI iyadu markii hore waxay ahayd gabar yar oo waxbarashada ku fiican oo darajooyinkeedu fiican yihiin laakiin markii la dilay Tuka horena loo dilay walaalkeed kasii horna la dilay aabaheed waxay go'aansatay inay hubka qaadato kadibna waxay la kulantay mid lagu magacaabo Sibalkan wuxuu walaal la ahaa Tuka wuxuu baray sida hubka loo isticmaalo bistoolada sida loo isticmaalo. Markii uu bistoolada si loo isticmaalo baray oo muddo ay baratay oo 15 sano ay gaartay 2012 dhamaadkeeda waxay istiraahada diyaar ayaa tahay inaad wax disho diyaar ayaa u tahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay ka soo baxday xaafadeeda iyadoo uu la socdo mid lagu magacaabo FBG Butahan isagu wuxuu ahaa mid ka mid ah ragga ugu qabiirsan ama ugu waay aragsan kooxdan Tukafield. Wuxuu ka mid ahaa ragga wax badan ku soo jira kooxdan. Markii ay soo raaceen labadooda waxay la kulmeen mid lagu magacaabo OD oo mooto wata. OD wuxuu ka mid yahay Oblak isaguna wuxuu ka mid yahay ragga qabiiriinta ah ee Oblak yacni muddo dheer dadka ku soo jiray ayuu ka mid yahay kooxdaas Oblak laakiin dad badan ma aanu dilin. Wuxuu dilay hal qof wuxuu caawiyay 2 qof wax noocaas ah. Sidoo kale aan kugu daro labadan kooxood dadka ay dilaan dadka ugu caansan ee wax dilka badan waa ay u diiwaan gashan yihiin waxayna ku jiraan Google-ka hadda u baahato magacyada aan sheegi doono kuwan dilayada mid ka mid ah Google ku qor website-ka ugu horeeya ku dhufay ku soo baxayaan. OD-ga wuxuu dilay hal qof wuxuuna ka qayb qaatay dilka 2 qof. Markii ay banaanka ka heleen waa ay dileen. Markii uu gaaray warkaasna arrinka isla markii waa uu faafay gabar ayaa dishay mid ka mid ah raggii ugu waayay aragsanaa kooxaha Chicago. Arrinka wuxuu noqday arrin hadal hayn ka noqday magaalada Chicago. Gabar 15 jir oo dilayda gaangiskii magaalada Chicago la yaab ay noqotay. Kooxdan kalena markii la dilay OD meeshii ay deganaayeen waxay u bedeleen magaca Oblak ooda waxay ka soo qaateen OD-ga. Markii hore waxa la dhihi jiray Week City kooxdan waxa la dhihi jiray Week City laakiin waa ay bedeleen waxay u bixiyeen Oblak. KI iyadu
iyaduna waxay bilowday inay mar kale wax disho, mid labaad dishay, mid saddexaad dishay. Hadalhaynteeduna waa ay sii badanayday marba marka ka dambayda. iyaduna waa ay ku raaxaysanayday hadalhaynta la hadalhayo, waa u bagayday. dilkuna wuxuu u noqday hobby ama caado, ama wuxuu u noqday waxay isku ma'weelido oo mar walba ay sameeydo. waxay dishay sida u diiwaan gashan Google-kii, sida ugu diiwaan gashan 4 qofood, dad kalena waa ay dhaawacday. laakiin dadka aan diiwaan gashanayn oo yacni inta aan la diiwaan gelin waxaa la gaarsiiyaa inay dishay ilaa 15 qofood inay dishay. intii ay dilka waday oo dadka ay dilayday waxaa ka mid ahaa dadkii ay isku dayday inay disho mid lagu magacaabo Tiroy. wuxuu ka mid yahay dadka ugu dilaysan kooxda Oblak. wuxuu dilay 6 qofood, 7 qofoodna waa uu caawiyey in la dilo ayuu ka qayb qaatay. 33na waa uu xabaday, 33 qofna rasaas ayuu ku furay, 9 ka mid ah ayuu xabad ku dhufto oo dhaawacay. intaa waa inta u diiwaan gashan. inta aan u diiwaan gashanayn markii loogu darana waxaa la gaarsiiyaa ilaa 13 qofood inuu dilay. sidoo kale waxaa la socday oo saaxiib la ah mid kale oo lagu magacaabo King Von kan wuxuu ahaa shaydaankii Chicago. wuxuu dilay 7 qofood, wuxuu caawiyey 6 kale. sidoo kalena wuxuu rasaasiyey oo xabad ku furay 28 qofood. intaana waa inta u diiwaan gashan isagana. markii loogu daro inta aan u diiwaan gashanayn waxaa la gaarsiiyaa ilaa 17 qofood inuu dilay. markii isku dayday gabadha inay disho Tiroy waxay go'aansadeen labadooduba inay dilaan, sababtoo ah dad badan oo ka mid ah kooxdooda ayay dishay, waxayna dareemeen iyaga naftirkooda inay khatar ku tahay. laga yaabay inaad su'aal isweydiido, sidee dadkan waxaan tirada badan oo dad ku dileen kadibna ay ku badbaadeen? aaway dowladda Mareykanka, aaway booliskii, aaway dambiibaarayaashii? marka koowaad, dilalkan halka ay ka dhacayaan waa xaafadaha saboolka ee magaalada Chicago. xaafadahaasna wax kaamirad ah kuma xiraan, sidaa darteed ma ay heli karaan muuqaalka dadkii wax dilay ama sidii uu dilku u dhacay. marka labaad, kama ay tagaan inta badan raadad dadka ay dileen, oo qofka ay dileen jirkiisa ma taabtaan. inta badan baabuur ayagoo saaran ayay xabad ku furaan, ama mooto iyagoo saaran ayay xabad ku furaan. sidaa darteed goobtii dilku ka dhacay boolisku wax cadayna oo dilaayadu ay ka tageen kama heli karaan, maadaama aanay kaamirooyin iyo muuqaalo hayn. sidoo kale aanay cadeymo ay ka tageen dilaayadu aanay hayn. qaabka keliya ay ku ogaa karaan waa inay markhaatiyaal helaan. markhaatina dadka halkaa degan markhaati ma noqon karaan, oo waana is indha tiraan, waana isdhaga tiraan, sababtoo qofkii markhaati noqdo wuxuu hubaa inuu dhimanayo. sidaas darteed ayaysan boolisku usoo qaban dadkan dilalka badan geystay, sababtoo ah wax cadayna kuma hayaan. marka kalena boolisku indhaha ayay ka laabtaan inta badan, sababtoo ah ayaga ayaa doonaya in kooxahan gaangiska iyagu ay islaayaan oo iscirib tiraan. haddii aan usoo laabanay sheekadeennii, Tiroy iyo King Von-ka maalmaha ka mid ah ayay gabadhan lagu magacaabo KI waxay ka heleen iyadoo tareen saaran, laakiin ma aanay dili karin sababtoo ah tareenka waxaa ku xiran kaamirooyin. sidoo kalena waxaa saaran dad badan oo waa loo jeedaa, waa ay iska dhaafeen. markii ay soo laabteen xanaaq darteed ay ku xanaaqsan yihiin, waxay xabadeeyeen guri uu deganaa nin saaxiibkeeda ah gabadhan oo lagu magacaabo FBG Duck. laakiin guriga xilliga cidna ma aanay joogin. FBG Duck-kana wuxuu ka mid ahaa Oblak dadka ay ugu neceb yihiin ee ka mid ah kooxdan. markii dambena wuxuu noqday fanaan heesaya. 2019 ayuu wuxuu soo qaaday hees lagu magacaabo Legends of Chicago. heestaasuu ku ammaanaya kooxdan kale oo leeyahay nimanka waa legendska magaalada Chicago, mar walba waan ixtiraamaa. laakiin waxay u qaateen heestii ciyaar iyo inuu ka cabsaday, kadibna waa ay ku shactaraysteen. markii uu arkay heestiisa hadafkii uu ka lahaa oo ah dagaalka ka dhexeeya labada kooxood Oblak iyo Tuukafil inuu dejiyo, inaanay saas u qaadan ay u qaateen inuu cabsaday, wuxuu go'aansaday inuu hees kale soo qaado. sanadkii 2020 ayuu wuxuu soo qaaday hees uu aad ugu caayay kooxdan lagu magacaabo Oblak. sidoo kalena wuxuu tiri dadkii uu ka dilo oo dhan xanaaq dartiis ay kooxdan ka xanaaqeen. heesta labaad ee soo qaaday 2 bilood kadib markii heestu soo degtaba waa ay dileen, waxayna ku dileen bartamaha magaalada Chicago, xataa ma aanay sugin intay xaafadaha ay ku helayaan. markii ay dileenna, maadaama ay bartamaha magaalada Chicago ka dhacday, boolisku qadiyadda waxay ku xaliyeen hal maalin oo keliya. nimankii dilay raabarkaasna waa ay xireen. sababta ugu weynna waxay tahay waxay wax ku dileen bartamaha magaalada Chicago. haddii ay boolisku dhaafaan waa ay banaysanayaan meeshaas oo mar walba ay isku dilayaan. boolisku marka hawshooda waxay leedahay ha ku dilina wax magaalada bartamaheeda iyo xaafadaha ay degan yihiin dadka maalqabeenka ah. xaafadihiinii saboolka isku laaya haddaad doontaan. markii ay xabadeeyeen gurigii ninka kadibna waa ay isaga tageen. kadib waxay isku dayeen inay qorshe kala sameeyaan oo ay gabadha ku dilaan. midkan lagu magacaabo King Von xilligaa wuxuu noqonayay fanaan. wuxuu isku dayay inuu gabadha inuu jacayl u sheegto, yacni jacayl inuu dhankaa ka soo galo oo waa ku jecelahay iyo wax noocaas yiraahdo. gabadhan iyadu waxay lahayd Twitter, mar walbana dadka ay disho ayay waxay soo dhigi jirtay Twitterka. maalmaha ka mid ah ayuu King Von-ka retweet usoo galay, kadibna wuxuu usoo diray message kale oo yacni qaaska oo ugu soo diray uu leeyahay waa ku jecelahay, wax noocaas uu daldalayo. laakiin iyadu kama yeelin. waxay tiri waxaan ogahay inaad qorsheynaydaan inay dishiin. wuxuu yidhi haa, qaar naga mida ayaa raba inay ku dilaan, laakiin aniga waa ku jecelahay. laakiin waxaas kama aanay yeelin, fikradaasna kuma socon. markay arkeen inay qaabkan aysan ogolaanayn, waxay go'aansadeen inay qaab kale ay raadiyaan. maalmaha ka mid ah ayaa waxay soo raacay Tiroy iyo King Von iyo mid kale oo lagu magacaabo
Big A iyagoo iska warwareegaya ayay waxay cidlo ka heleen KI oo keligeeda oo iyadana maalinkaas keligeed soo baxday kadibna waa ay dileen isla markiiba fursadooda ay ka faa'iideysteen markii uu dhintay King Von kadib 2020 ayay boolisku xaqiijiyeen inuu King Von ahaa qofkii dilay gabadha lagu magacaabo KI markii ay gabadha dileen kadib kooxda Tocqueville waxay dileen midkaan lagu magacaabo Troy iyo Big A iyagoo ugu argudaya gabadhii ay dileen King Von intaa kadib isagoo wuxuu noqday raabar caana wuxuuna dhintay sanadkii 2020 isna waa la dilay waxaana lagu dilay magaalo lagu magacaabo Atlanta sheekadii maanta intaasi ku eg tahay tan ay kulantii dambe waxaan kaga tagayaa amaana Allah